أنو وحان شوقنا إسبتال كي دقمدة دوغاب أو ديغان كوسي إسكوتاشي أو أوليساي بلوغي أو أه صدح قول إيه برانددو دا إيه مسخوشو دا إيه ديت كيو هادا قبيان نو أه إنتاس وا ديغان كاسي إسكوتاشي أوليساي وحاربنا أخبارتين إيه عسيغان إلا غاسيو دولد صوماليا إيه دولد قلمدو إيه وزارد عافماتك دمان إن إسبتال كاني أو ديغان كوسكوتاشي بلو أو سميستي wixii dhameystir ama dhismaha ah ama dawa aan ilaahay aan helin aan u baahanahay in la shaqeeyo waxna la dhameystiro sidaas baan u sanaynaa anagoo ah dhalinyaradii deegaanka dowgaabeed marka aad iyo aad saaka waxaan ka saac cusanaynaa dawladda federaalka iyo dawladda galmudug iyo wasaaradaheeda oo ayisha federaalka iyo galmudug labadaba iyo hay'adaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo kulli ku shaqo kale ayisha hay'adaha waliba saaka waxaan taagan waxaan leenahay hay'adda caafimaadka ku shaqo kale inay si dhaqsiya uga soo gaaraan iyo wasaaradda caafimaadka intaba marka waxaan leenahay si degdeg ah dadkan looga soo gaaro saaka meeshan waxa u joognaa inaan maxalay isaga cabashadana u gudbino hay'adaha ee samafalayaasha ee caafimaadka shaqeeya iyo wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka galmudug iyo dadka muxsininta Soomaaliyeed waxa la baxaa sa u jeedaan waxaan dhex taaganahay isbitaalka deegaanka dowgaabeed ee waxa ka muuqata inuu hadda hawshiisa ay qabyo tahay oo isbitaalka deegaanka dhismihiisa uu dhimay yahay sidoo kale waxaan rajaynayaa in la ka kaabo isbitaalka qalabayntiisa iyo in loo helo hay'ad caafimaad oo isbitaalka baalka la sheegay hawlgelisa waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka dawladda goboleedka galmudug iyo tan federaalka inaan helno baahida caafimaad deegaanka ka jirta ciddaba in ciddaba hay'ad doosha iyo wasaaradda in loo helo meeshan marka dad badan baa ku nool community badan baa ku nool dad ilaa 7 kun ku dhow waa ku nool MCH male oo waxa weeye xarun caafimaad male oo waxa weeye ii sheego xarun iskool male oo xarun saldhig male baahi badan baa ka jira meeshan deegaankaasna inuu saasaakay ii sheeg xarun muhiim saakay inay ka dhisantaa waa midaas dadka deegaanka isku xilqaameen oo meeshay marayso oo ii sheeg ay tahay intii dadkan tabartooda ay marayso inay dhiseen